wakiilo ka kala socday dalalka qatar soomaaliya turkiga imaaraadka carabta u k iyo maraykanka ayaa ku kulmay magaalada washington d c ee caasimada dalka mareykanka si ay uga wada hadlaan ammaanka soomaaliya dowlad dhiska horumarka iyo ahmiyadda gargaarka bini aadamnimo dalalkan ayaa taageero u muujiyey sida soomaaliya ay diiradda u saareyso hortagga argagixisada iyo tayeynta awoodaha dowladda waxay sidoo kale ka wada e hadleen sida ugu wanaagsan ee loo taageeri karo dagaalka soomaaliya ee ka dhankae argagixisada al-shabaab iyo isu diyaarinta ciidamada admis oo la falaya in la dhameeyo waxay isku raaceen in la xoojiyo isku xirka kaalmada amni ee caalamiga ah ee soomaaliya iyo muhiimada ay leedahay xaqiijinta gargaarka xasilin oo la gaarsiiyo deegaanada laga xoreeyay kooxaha al-shabaab waxay ballan qaadeen inay taageerayaan dadaalada soomaaliya ay ugu jirto in ay buuxiso halbeegyada maamulka hubka iyo rasaasta si golaha ammaanka qaramada midoobay uu awooda ugu yeesho inuu si buuxdo u qaado ama uga qaado xayiraada hubka ee saaran soomaaliya dalalkan ayaa waxa ay e dhiiri gelinayaan oo ay e taageerayaan geedi socodka golaha wadatashiga qaran ee soomaaliya e markii magacada lasoo gaabiya loo yaqaano n c c ee horumarinta dib u hesheysiinta siyaasadeed iyo in la ballaariyo doorarka iyo mas-uuliyada heerarka dowladeed ee soomaaliya oo ay ku jiraan dhamaystirka dastuurka